wulda rooyinkiisaba joogaayo kaga dhacay doorashooyinkiina dhaafay markaa taasi waa baqdinte weliba kulmiyayo waxay og weyihiin wadani inay horta daaqadda ka baxayaan baanu arkaa duux xisbiya la furo shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada somaliland ayaa shalay sheegay in dib xeerkii furista warrada hore golihii hore ay madaxweyne u baaskarta markaana madaxweyne mudahori ay golaha dib ugu soo celiyeen muddaba muuqaal baahiyaha star tv ayaa dadka ku dhaqan caasimadda hargeysa ka weydiiyey bal arrinkaas sida u arkaan warbaahinta markaan raygeyga ka cabiro arrinkaa madaxweynuhu uu baqday xusbigaagu uu dhici haddii aad tidhaahdo in hala furo aad amarkaas cusiiso marka waa nin baqdiya caadadiyeedee kuwana waxaan odhan lahaaba anigu furaba odagu dawu inuu ka baqday maan u arkaya waayo dee xusbi xaakinkii dhammaayee isagu saxeexay baarlamaankiisii hore mariyey guurtiisii soo mariyey ee fulintii laga filayey hadduu yidhi warbaldinku dub u eega iyaguna waxay la noqotaabay odhan doonaa laakiin waxaan filayaa horta inuu isagu baqdo way markii hore waxay ahayd baanagu si anugu reer ahaan sidaan qaba sharci darre ahayd dalkii oo doorashooyin isdaba joog ee dabada isku hayaan midna markaa lagu jiro ayaa niman taymi ka dhammaaday oon sharciyadba waddanka ku joogin ayuu maalintii wax iska qorqo iska baaskareeyeen si ay ugu xumeeyaan xusbiyada soo socda iyo madaxweynaha iyo dalka saa isugu culuduubaan ayuunbaan saan u arkaan ugu baaskareeyeen markaa madaxweynuhu uu ku hagisan yahay waa sax waan soo dhaweynaya inuu madaxweynuhu ku dhici waayo inuu magaranse talabada noocaasa qaado ha yeeshee waxaan ku boorinayaa in ururada la furo waayo dad badan baa ka dhex muuqan doona ama dee magaraansa in de siyaasadda ay magaraansa ama xisbiyo cusub usoo baxaan ama cid cusub soo baxdo aad iyo aad baan soo dhaweynaya markaa arrintaa waxaan rajaynayaa in ururada la furi doono haddii la yidhaho hadduu la doonayo inaanu furno hadduu doonayo waa ku jiqsiiyo markaa ma doonayno waxaanu doonaynaa in la furo waxaanu anigu u ololeynayaa in la furo ururada si aanu dee urur u yeelano dadku dee meesha ugu wada dhex muuqdaan anigu taasaan ku talinaya waa maxamed cali bayle iyo axmed qani star t v hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group